wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda soomaaliland xasan maxamed cali gaafaadhe ayaa xarigga ka jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada farguul taasoo ay hirgelisay wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda soomaaliland munaasabad kooban oo loo sameeyey xarakajarka xaruntaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka heer degme iyo heer gobol ee wasaaradda caafimaadka maamulka degmada garada godayaasha waayeelka iyo waxgaradka tuuladaasi iyagoo dhammaanba mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay meeshaasi ay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiirka uga mahad celiyeen mashaariicda horumarineed uu ka fuliyey magaalada farguul islamarkaana sheegay baahida weyn ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Farguul iyo deegaanada hoostagaba ay u qabeen xaruntan caafimaad. Intaa dabadeed waxaanu Ilaahay u mahadnaqaynaa Ilaahay noo hirgeliyey ee noo soo mariyey xukuumadda uu garwaday kaga yahay madaxweyne Muuse Bihi Cabdi, wakiilla uu ka yahay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo gartay, dirsay, eegay baahidii aanu ka codsannay ee ahayd in deegaankani uu yahay deegaan u baahan adeeg caafimaad oo dhinac walba ah. Codsigayagii iyo baahidii aan u sheegnay ajiibka ay naga ajiibeen, ee noo dhagax dhigeen, ee noo dhiseen, ee noo dhammeeyeen, ee saaka noo xarig xariga nooga jareen, ee noo qalabaynayaan, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Qofka hagaajiya u mahadcelin, Ilaahayna uma mahadceliyo. Aad baan u mahadcelinaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Hadalkuna waa kooban yahay wasiirka iyadoo halkaas cidlaa ayuu noogu yimid xilli adag oo baahi badani jirtay. Codsi baan u dhiibanay, wuu naga ajiibay deegaankii iyo dadkii iyo dalkuba. Wasiir waa kusoo dhoweynaya. Xalfadan imika aynu ku sugannahay ujeedkeedu waxa weeye inaynu daah furo, xarigana laga jaro xaruntii hooyada iyo dhallaanka ee tuulada Farguul oo ka tirsan degmada Garadag. Xaruntani waa xarun baahi weyn loo qabay xilligii ugu muhiimsanaana timi, iyadoo maanta fililaahi alxamdu daafurkeedii iyo qalabeynteedii baa israacsan yihiin oo in halkaa laga sii wado una ay u baahan tahay. Xaruntani waxay u adeegi doontaa hooyadii dhallaanka ku nool tuulada Farguul iyo hareeraheeda. Waa soo dhoweynaynaa runtii waxqabadka weyn ee qaaliga ah, waana xukuumaddii horeysay ee ku guuleysatay kolle ee xukuumadda Muuse Bihi uu hogaaminayo. Wasiirka caafimaadkana uu ka yahay mudane Xasan Maxamed Cali uu ka yahay wasiir ayaa runtii ku guuleysatay. Wax badan baanu dee codsiyada qoranay, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Oo ugu horreeyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka horumarinta caafimaadka mudane Xasan Maxamed Cali, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa wasiir. Halkan waa deegaankii Farguul, runtii baahi fara badan ayaa ka jirtay. Maanta waxaan filayaa baahidaasi inay yar daboolantay. Ana waajiba in la ogaado ruuxa bilaadanka ee wasiirka ah, wixii uu qabtay waxtarkiisa in la weelayaba fiican. Waxaa loogu heesay nimba tacabkii toogay kaa meel dhowaan waa iska bilaabmaysaa, howlahanna waa iska dhammaanayaan. Rag wal calama la ordaya inoo imanaya, xukuumaddeenna la shaqayno, aynu uga abaalcelinno waxa inoo qabatay, meelo badan ka qabatay. Garadaga cisbitaalkii weyna waxa ay ka soo jaray, tan waa kan ka jaray, meelo waa inoo hadhayna intaa inoo kuma eeka. Haddaynaan xukuumadda la shaqayno maalinna, waa inu markaa dhowleyna soo garaa durbaanka la soo garaaco mid kale raacnana. Dinima waxba soo sidin, mucaarad miyaa weli aragteen wax keeno iyo halkaas wax ka dhisay. Maanta waxaynu furaynaa MCHkii Farguul oo ah MCH dadka deegaanka muhiim u ah, ama xarun caafimaad oo dadka deegaanka ku nool aad iyo aad ugu fiicnayd xilli horan ahayd in la furo. Laakiin wasiirku intuu idin dhagax dhigay oo haddana lacagtii dowladda laga sameeyey oo haddana shaqaalihii gunnadii loo diyaariyey qaadan lahaayeen, MCHkan inshaalla waxaan rajaynayaa inuu bulshada u adeego. Wixii maanta ka dambeeyana ay adeegyadii MCHka lagu yaqaanay, hadday tahay tallaalkii iyo hadday tahay nafaqadii iyo hadday tahay bukaan socodkii iyo hadday tahay buugta ku shaqayn lahaaba, aanu si degdeg saraakiisha wasaaraddu u joogaan hadda degdeg looga howlgalo. Runtii waxaa noo farxada ka maamul ahaan inaan maanta kasoo qayb galo dhagax dhigeedina joognay. Horena uu wasiirku dhagax dhigay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, hamigiisiina hayahayd inay Farguul hesho MCH. Maanta lagu guuleystay in la furo. Waxaan uga mahadcelinaynaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo ugu horreeya madaxweynuhu iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo runtii dhagaxii uu dhigay maanta
milidhalkiisna u jooga wasiir waanu kaa gudoonay adiga xukuumadaadaba MCH-ga waanu kaa gudoonay aadna waan ugu baahanyahay wanaagsan waa maalin weyn waa maalin farxad leh oo maanta ilaahay inoo rumeeyay ballanqaad halkan aynu muddo hore aan ka ballanqaaday anigu aan weliba wasaaradda caafimaadka joogin halkaana ka dhagax dhigay ilaahayna ka beriyey oo la kaashaday inuu ii rumeeyo maanta alxamdulilahi rabbil caalamiin tii xaqiiqa ah oo ilaahay aqbalay ayaynu maanta u joognaa oo xadhig aynu ka furaynaa oo aynu u dabaaldegaynaa runtii gabagabadeen wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka xasan maxamed cali kafaadi oo madasha ka hadlay ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada faraguur kula dardaarmay inay ilaashadaan xaruntani halkan dad aqoon leh baa looga baahan yahay dadka aqoonta leh may ilmo hebel ay wada ahaadaan ooday wada dhalo ya halkan waxaa looga baahan yahay qof farsamadii iyo aqoontii loo baahnaa leh baa looga baahan yahay wa madar sare warbaahinta qaranka jamhuuriyadda soomaaliya gardag